وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي ومرك ليو عشر ردي أني أونلاين كها إسبيشيال عشر كنوح وبحي أرضي دفوم تريغا عقال سكندري سكول قبيلي أرضي دفوم تريغا وأفر قلاس أفر تين قلاس واد كلا دندن بيسين عشر ردا واحد سوق هذا تين صدح لي شبتر يا قلت تركا يكو جري فوم تريغا waxaanu dib ugu noqonay chapter-adii kale oo aynagu revise gareeyayna way kala duwanaayeen chapter-ada beelaha ay barayeen laakiin waxaan ku midoobaynaa ka bilaabayna chapter 4. chapter 4 sida ciwaankiisa ka muuqata magaciisa waxa la yiraahdaa land preparation waa sida dhulka loo diyaariyo. chapter-kan waxaanu ku kabaynaa oo uu ka horeeyaa chapter-keeni hore ee loo oran jiray koro balaanti. waxaanu soo baranay habka wax loo beero iyo waxa la beeraya waxa yihiin. maantana waxaanu baranaynaa chapter-kii ka horeeyay oo ahaa muxuu ahaa sidii meesha wax lagu beerayo loo diyaarinayo. okay, land preparation waxa la yiraahdaa waa all activities waa dhammaanba waxqabadka that make lagaga dhigayo land dhulkii suitable mid ku habboon for planting in wax lagu beerto. aan cultivation iyo in loo qodo wax kasta ama wax qabad kasta oo aad samaynayso si aad dhulka uga dhigi karto mid wax laga beeri karo ama la qodi karo ayaa waxa loo yaqaanaa land preparation. sida chapter-keena hadaba ka muuqata maadaama uu in general yahay sidii dhulka loo diyaarinayay bal waxaanu eegaynaa laba hab baa dhulka loo diyaarinayay. haddaan Soomaaliland joogo meel baan ka bilaabayaa markaan doonayo inaan dhulka diyaariyo laakiinse haddii aan joogo meel ka baxsan Soomaaliland especially Mareykanka gobollada qaar ka mid a waxaan ka bilaabayaa meeshii Soomaaliland ka bilaabayay maaha meel kale. aan ku celiyo land preparation wa all activities waa dhammaanba waxqabadka that make land dhulka lagaga dhigayo suitable mid ku habboon for planting in wax laga beerto and cultivation weliba in la qodo. hababkaasi way kala duwanayeen nin iyo taalkiiba isticmaalaya laba habun baynu qaybinaynaa land preparation-ka markaan samaynayno. preparation-kii waxay noqonaysaa haddii aan meel dhulka biyo dul joogaan bilaabayo biyahan ka saaraya horta haddaan laakiin Soomaaliland joogo geedaha dhulka dul yaalla unbaan goyntooda ku bilaabi doonaa labada miisan baynu kala maranaa. haddaba importance of land preparation wax kasta oo la samaysta faa'iido leeyahay. faa'iidadiisa waxaa ka mid noqonaya waa to kill weeds. haddii dhulka la diyaariyo waa to kill weeds ama it kills all weeds dhammaanba waxaa la yelayaa oo dhimanaya unwanted plants kii dhulka ku diriyaan. sentence-ka macnihiisu waxa weeyaan to kill weeds markaan leenahay xilliga dhulka la diyaarinaya waa xilli muxuu ahaa jiilaal kol hadday jiilaal tahayna geed kasta oo la taabtaa waa dhimanaya. for example iminka haddaan geed harama meel ka gooyo oo ay roobab da'ayaan oo dhulka dul dhigo waxaa suurtagala in xididadiisa dhulka qabsadaan oo markiiba iska soo qabsan iska baxo. laakiin haddaan xilli jiilaala gooyo lagama yaabo geedkaasi inuu sii noolaado waa dhimanaya. marka importance of land preparation waa to kill weeds waxa dhimanaya oo la leynaya dhammaan unwanted plants kii dhulka dushiisa ku yaal. qodobkeena labaad waa to incorporate waa in lagu laaqo manure. kelmadda manure oo ah iminka halkan inoogu jirta digo aan other organic matter iyo waxyaabihii kale ee ka yimid leaf organisms-ka ayaa lagu laaqayaa to the soil ama into the soil ciidda dhexdeedii lagu laaqayaa. macnaheedu waa maxay? markaad dhulka diyaarinayso wixii organic matter ee dhulka dul yaalay ee ka yimiday dhir ama digadii xoolaha ayaa ciidda lagu laaqayaa. qodobka saddexaad waa maxay? importance-kiisa waxaa ka mid noqonaya waa to destroy waxa la burburinayaa different stages of pests.
dhammaanba wixii dalageennan iyo waxaan dhibaatada u geysanayay ee dhulka ku jiray ama ciidda ku jiray ayaa la burburinaya. How? Sidee baa loo burburinaya? Kelmadda bestis horaan iigu soo sheegay waxa weeyaan any harmful organisms, waa noole kasta oo wax dhibaateeya. Markaa eeg to destroy waxaa la burburinaya different stages of pests. Meertadii nolosha ee wixii na dhibaateynaya ayaa la burburinaya. Meertada nolosha sida ku cad wuxuu ka bilaabmayaa eeg, waaya larva, waaya knife iyo adult. Afartaa stage buu marayaa. Haddaba afartaa stage mid ka mid ah haddii dhulkii lagu diyaariyo halkaasa life cycle kisa ugu dambeynaysa. Bal haynu example qaadan, haddii aan iyadoo basiskii eeg ah ugxan oo dhulka ku jira, haddii aan dhulkii qodo ama diyaariyo oo aan dabayshi iyo cadceeda u soo saaro, saddexunba dili doona, ama dabayl ama cadceed ama xayawaano iyaga ugaadhsada. Haddii halkaa aan ku joojiyo saddexdan stage dambe ma imanayaan. Sentenceka macallinku saasaa loo leeyahay, to destroy different stages of pests. Qodobkeena afraad waxa weeye to aerate the soil. Land preparation waxa loo sameeyaa dhulka loo diyaarinaya si ay hawadu u gasho ciidda. Qodobkeena afraad ee shanaad waa to encourage, waa si loo dhiirigeliyo the penetration way of roots in soil, in xididdadu ciidda si yaroo fudud u galaan. Qodobka ugu dambeeyana waa to encourage water infiltration, waa inay biyuhu si fudud u galaan. Waa haddii ciiddii la qodo ama la diyaariyo biyihii waxay u gelayaan si fiican. Qodobkaasi wuxuu noqon doonaa importance-keen. Haddaba casharkeenna qaybtiisa kale waxaan ku bilaabay ciwaan la yidhaahdo water drainage. Waxaan iska daayay inay Soomaaliland habkii laga bilaabayo ka bilaabo, laakiin bal adduunyada kale iyadana aynu eegno. Adduunyada kale waxaa jira dhulkii waxa dul fadhiya biyo, maadaama ay dhulkii biyo dul fadhiyaan waxaa laga saarayaa biyihii, waxaa loo yaqaanaa water drainage. Kelmadda drainage laba definition baynu ka bixinay. Waa hab of removing excess water, biyihii saaidkii lagaga saarayo in an area, meeshii ay biyuhu ku jireen habka biyaha lagaga saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa drainage. Haddaad taa garan weydo, waa hab of increasing, lagu kordhinayo the air content in soil, hawada ciidda ku jirta ayaa lagu kordhinaya. Maxaa yeelay hadday biyuhu ku bataan ciidda, dhirtu kama baxdo, oo water lodging baa jiro biyaha lagu dul, oo dee inta badan rootiskii waa aerobic. Haddii hawadu ku baatana waa wilting, waa qallayl oo iyadana kuma baxayso. Marka waa hab of increasing, lagu kordhinayo the air content in soil, hawada ku jirtay ciidda waa hab lagu kordhinayo. Bal aynu eegnaa daba importance of drainage. Haddii aynu dhulka biyaha ka saarno, faa'iidooyinka laga helaya maxaa ka mid noqonaya? Laba qodob baan ku soo koobnay, way badan yihiin laakiin laba aynu soo qaadanay. Waa it rises soil temperature, waxaa kor loo qaadaya heerkulkii ciidda. Example, haddii iminka aad foosta biyaha gacanta geliso, inta hore waxay kula noqon doontaa diirimaad, laakiin haddaad hoos si dhaadhiciso qabow bay noqon doontaa, waayo fallaadhaha qoraxdu xagga hoose may gaadhin. Sidaa darteed haddaba hadday dhulka dushiisa biyo joogaan, fallaadhaha qoraxdu ma gaadhayaan ciiddii. Haddii biyihii laga dul qaado laakiin toos bay ugu dhacayaan ciiddii. Markaa macnaheedu waa maxay? It rises, waxaa kor loo qaadayaa soil temperature, heerkulkii ciidda. Qodobka labaadna waa maxay? It improves soil aeration, waxaa la hagaajinayaa gelitaankii ay hawadu gelaysay ciidda. Oo haddii aanay biyuhu ku badnayn, booriskii ciiddu waa open, hawadiina waa gelaysaa. Bal aynu eegno miseries of drainage, hababka dhulka biyaha looga saaro. Hababkan aynu sheegayna biyaha dhulka looga saarayo waa nin iyo itaalki, nin walba habka uu doono ayuu isticmaalaya. Waxaa la yidhahdaa surface drainage, biyaha waxaa laga saaraya oogada sare ee dhulka. For example, haddii ay daaradeenna biyo buuxsamaan oo ay nagu soo xirmaan, waxaa suurtagal ah inaynu moos sameyno inaga saara biyaha. Waxaa la yidhahdaa surface drainage, oogadii sare ee dhulka ayaa biyaha laga saaray. Waxaa la yidhahdaa subsurface drainage, dhulka hoostiisa ayaa la dhigaya tuumbooyinkaasi oo biyihii ka qaadi doona. Haddaad intaa weydo waxaad ooy meeshii biyuhu ku xirmaan in closer ku noqdaan, waa pumping water, ijiin baad ku saaraysaa.
adimiga meeshii ma god noqotay biyuu ka bixi waayaan ijiinba lagaga saaraya oo lagu istaaraya. Qodobkan ugu dambeeya waa maxay? Waa planting appropriate trees. Waxaa la beerayaa geedo ku haboon. Qodobkan baa u baahan in la isyar dul taago. Qodobkan appropriate waa planting appropriate trees. Ardayo dib aynu yar noqon, waxaad taqaanaa hababka ay biyuhu u lumaan. Waxaa la yidhahdaa evaporation waa loss of water from the surface of the ground. Waa biyaha dhulka ka uumi baxaya ee hawada gelay. Qodobka labaad waa transpiration waa loss of water through the plants in their stomata. Waa habka ay dhirtu biyaha u luminayso iyadoo marinaysa daldaloolada caleenteeda. Haddaba qodobkan sheegina labadaabu ka madax banaaniya waxaa la yidhahdaa guatation. Guatation, kelmadda guatation waa direct water droplets, biyihii baa si toosa loo luminaya. Haddii marka hore uumi biyood lagu saarayay iminka biyihii baa toos loo luminaya. Biyaha si tooska loogu luminaya waxa weeyaan example xilliga jiilaalka oo kale beeraheena haddaad tagto bahasha arabkida la yidhaahdo markaa yaryar tahay ay for example inta qalinkan leegtahay subaxda hore haddaad tagto waxaad arki doontaa iyada oo meeshii gebigeeduba hoosteedu qoyan tahay. Maxaa waxay samaysay? Biyihii ciidda ka soo qaaday ayay dhagaha toos uga sii daysay iyagoo dhibcaa. Marka dhirta lagu beeray waa maxay? Waa planting appropriate trees, waa geedo ku haboon biyo saarka. Biyo luminaya saasa lagu geedo saa luminaya lagu beeray waaye. Intaas hadaan kaga imaado water drainage-ka waxaynu gelaynaa operations of land preparation. Haddii aan Soomaaliland joogo waa tan hadaba halkan ka bilaabaya. Waa haddii meel dhulka biyaha dushiisa ay joogaan ka sarreeyaan joogo ayaan habkan bilaabayay. Laakiin operation is land preparation waa waxqabadka la sameeyo marka dhulka la diyaarinayo. Inaga Soomaaliland hadaba waxaa laga bilaabayaa laanka leerin. Laanka leerigu waa maxay? Waa istakatin, waa jarista la jarayo, all vegetation dhammaan geedaha ku dul yaalla from the earth surface oogada sare ee dhulka. Habe tusaalaan soo qaadano galaaskeennan oo dhan haddii aynu israacno oo meel bannaan beer laynaga siiyo shaqada koowaad ee aynu qabanaynaa waa laanka leerin. Hababka aynu laanka leerinka u isticmaalayno ama dhulka geedaha uga goynaynana waa niniyay taalkiyo haddaynu ina mannahay dee gudin baynu soo qaadano tree felling baynu samayn waynu googoyn. Haddii aynu dumar nahayna gudintu way nagu yar adag tahay. Waxaanu samayn doonaa baanin dab baynu qabatiyeyna gebigeedana. Haddii aynu caalamka joogno for example ama aynu helnaba waxaanu isticmaalaynaa herbicide oo aynu ku buufinayna. Marka aynu dhammaan geedihii saan doonno baan uga takhalusnay aynu meeshii ka takhalusno waxaanu samayn doonaa primary tillage oo loo yaqaano primary cultivation. Waa qodaalkii koowaad. Waa staining yellow billing of the land ama waa first tillage of land. Waa qodaalka koowaad. Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa rogaal. Xilliga jiilaalka inuu inta badan isticmaala kelmadda tillage. Haddii aan yar fudaydiyo waxay ka timid kelmad la yidhaahdo till. Till macnaheedu waa maxay? Waa turn up the soil. Sentir iskalo fiirso weligaa ma aragtay cagaf beer qodaysa. Haddii aad aragtay u fiirso balowga cagafta ciidda hoose intu soo qaado ayuu xagga hoose mariya, ciidda hoose intu soo qaado xagga sare mariya, tii xagga sare xagga hoose mariya. Turn up the soil si loo yiro saasi. Marka kelmadda tillage waa ereyga ugu til, waa ereyga ugu fiican ee loo bixiyo qodaalkii. Markaynu geediyii dhulkii ka wada dhamayno waynu rogaynaa qodaalkeenii koowaad baa sameynaynaa. Markuu roobka koowaad do'o haddii aynu beerteenii sii wanaajinayno qodaal labaad baan ku samaynaynaayo secondary tillage baa la yidhaahdaa ama secondary cultivation. Waa the cultivation that comes after the primary tillage. Waa qodaalka yimaada qodaalka koowaad kadib. Haddii midhaha aynu beeranayna aanay ahayn midhaha loo yaqaano cereals ee ay yihiin kuwa vegetable-ka sida basal oo kale ama tamaandho oo kale waxaynu samaynaynaa wax la yidhaahdo tertiary operation oo takari iyo waxyaabo noocaas ah ayaynu samayn doonaa. Afartaha markaynu dhamayno wixii intaa ka dambeeya waxaanu bilaabi doonaa wax beeritaankii. Operations of land preparation waxaan ku bilaabi doonaa qodobkeena koowaad oo la yidhaahdo land clearing.
leenka leerisan horey inigu soo sheegay waa isla katin, waa jaritaanka la jarayo. All the vegetation dhammaanba geedaha from the earth surface ku yaala oogada sare ee dhulka. Waxaanu ka bilaabi doonaa xiisada xiisada inooga xigta haddii la idhaahdo miisariskii iyo hababkii loo diyaarinayay. Ardayow, ha la isla qabsado insha allahu tacaala. Waynu next week. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.